بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن وناكسن داوضا الميل كستودين جوكتان يوغوب كستودون نغا داوان ايسان كوني سو دوادا واركي عالم كود هذا هانو كلاكا داواتان تلفشن كعالم ميغاي ساب تيفي واركو حيدن كاقي مانا يحرون تاو تيفي كو كل ايهي مغالا دهار جيسة وحيدن لسعود سين دونتاني قو هبا هارون إبراهينا قود بدا واركا كو داوان دونتان وحاكم من نقنطونا madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa kala qayb galay salaad Ramadaana oo lagu oogay magaalada Hargeysa mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadanka ayaa ku eedeeyay ciidamada amniga Soomaaliland kuwa aan dhex u ahayn bulshada Soomaaliland isla markaasina cadaad isku haya xisbiga wadani geesta kalena saraakiisha ciidamada amniga Soomaaliland ayaa iska difaacay eedeymahaasi kaga yimid xisbiga mucaaradka ee wadani kuna tilmaamay mid waxba kama jira bada saabku gobolka Togdheer ayaa sheegay in hal qof uu ku geeriyooday magaalada Burco una geeriyooday cudurka shuban biyoodka guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Soomaaliland ayaa shaaciyay waqtiga la qaban doono imtixaanka shahaadiga ciidamada ammaanka dalka Maraykanka ayaa bilaabay howlgallo lagu xirxidhayo dadka ajaanibka ee aan sharciga haysan dawda kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iyo jihaatana u diyaargarooda sabab faahfaahsan